Soomaaliland ayaa waxa uu raali gelin ka bixiyay diblomaasiin ka soo jeeda dalkaasi Ethiopia oo la sheegay in loola dhaqmay qaab aan wanaagsanayn sida uu ku waramayo wariyaha Somali Channel ee deegaanada Soomaaliland محمد فرح ماذا حكومة سومالي لان ايا مركيغو رئيسي رالي قلين كبحي ساي دبلماسيين اثوبيان او سيحون لوغولار دغماي مغارة قبيلي احرون تقوبل كقبيلي تلابادن ايا كعرايسي ساي دولاد الدلك ايتوبيا رالي قلين تاسي ايا وحاكا هاللي مدحوينو كحيقين كسومالي لان عبد الرحمن عبد الله اسماعيل السيلعي او قلب تكردو في اي قرون كعالمي قاه اي مغارة هرقيسا اساق اوك عتماي الدلك ايتوبيا وحانو شاقين اي ارين تاسي وضا هذا الكلقلي دولاد الدلك ايتوبيا Soomaaliland iyo Ethiopia runtii xiriir ka dhaxayay waxa jira qoto dheer mid ku jawayna ma aha khald ka dhacay dad inaga naga mid haday khald ka dhacaan iyo haddii iyaga dad ay ka mid khald ka dhaco midna mid ku xumaan runtii ma aha waana ka xunahay wixii ku dhacay maartay diblomaasiyintii Ethiopia dowladuna waxa ka qaaday talaabo adag sa la socotaan intii loo tiray falkaas runtii waxa jiraayeen waxaan ay xuleeyna wixii meesha ka geysteen waxaan la hoggaan doonaa sharciga la hoggaan doono marka midaalada waxaan ay weeyaan hadii aan halka tagana kuleed oo madax qaranahay Ethiopia tagana Ethiopia waxaan wixii aan talaabaan qaadnay iyo waan ku qancinayna in ka xunahay waxaan u sheegayna dibna u dhicmayso insha Allah in maartay diblomaasiyo maartay dalkii jaarkeena ka socdo oo aad dalkii noogu dhow maanta Soomaaliland maanta dar ugu dhow ee maartay xidhiidhka ugu wanaagsan leena waa Ethiopia marka runtii aad iyo aad baan waxu nahay iyagana waxaan ku qancinayna in badan oo shirkaha lagu hadlay aad iyo aad baan runtii loogu qanciyay ee waxaan maartay khald soo waa bilaad baan noo khald u dhaca waxa ay dawladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya midna raali ka yimaa maxaa faar Soomaali Channel Hargeysa